la wanaagsan saaxiibyaal u dheer garoobo wararkeenna maanta oo xada taariikhduna ay ku beegantahay 20 December 2020 saaxiibyaal wararkeenna maanta se axad ah kuwda ugu waaweyna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo laga dareemayay xadka soomaaliya ee kenya iyo dowladda soomaaliya ciidamadii ugu badnaa halkaasi geysay al-shabaab oo nolosha ku qabatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kenya xogo ku saabsan howlgalkaasi wasiirka amniga soomaaliya oo ka diga hal arrin in laga sameeyo magaalada muqdisho kadib wararkii gaalkacyo isku day la doonayay in lagu soo qabto saraakiil ciidan oo ku dagaalantay muqdisho oo fashilmay dowladda soomaaliya oo boqolaal ciidamaha ku fasaxday magaalada muqdisho kadib markii muqdisho ay ku soo bateen ciidamada aan ka amar qaadan dowladda al-shabaab oo culayskii ugu badnaa saaray galmudug imaamulkaas oo sheegay in al-shabaab kasoo duulay jubbaland iyo hirshabeelle weerar ay ku soo qaadeen mudugii galgaduud iyo ilhaan cumar oo shaacisay in trump uu mas-uul ka yahay dhimashada aabbaheeda qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka saaxiibyaal wararkeenna ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo saaxiibada nala ah subscribe inoo dheh gambareel kana taaboo say kugu soo dhacaan mobeelkaaga ama telefoonkaagaba muuqaalada wararka halkan ku baahino kumaasin hadii aad saaxiibada nagu soo biirin aan ku bilaabayso warbixintayna ugu horeysa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegayay xadka beenacadka ee soomaaliya iyo kenya dowladda soomaaliya waxaa la soo weerinayay in ciidamo badan halkaas ay ku daabuleyso wararka ka imaanaya gobolka gada ee dhaca koonfurta soomaaliya sheegeen maanta dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan oo halkaas ay ku jiro iska horimaad laga dareemayo xuduudda dheer ee ay wadaagaan soomaaliya iyo kenya ciidamada soomaaliya iyo kuwa kenya ayaa lagu soo warramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo military ay ka wadaan magaalooyinka beled xaabo iyo mandheera oo ah labada dhinac ama xadka labada dal kala qeybiya wararka waxay sheegeen saacadihii ugu dambeeyey dowladda soomaaliya ciidamo badan aagaas ay geysay garaan degmada beled xaabo kuwaas oo ay ka yimaadeen dhanka magaalooyinka luuq iyo dolow si ay ugu biiraan ayna u xoojiyeen ciidamada difaaca soomaaliya ee ku sugan xadka sidoo kale kenya dhankeeda ayaa la sheegay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo xoogan ay ka wado dhanka magaalada mandheera oo ka mid a gobolka waqooyi bare ee kenya halkaas oo lagu arkayo boqolaal ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee kenya iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka helicopteriska oo joog hoose ku dul habhaabaya xuduudda mandheera iyo beled xaabo xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan iyadoo dadka deegaanka ku dhaqan xadka ee cabsi xoogaray la soo dirisay abaabulka dhinacyada ee dagaalada halkaas laga cabsi qabo dhinaca kale maxamed axmed caraysan oo guddoomiye ku-xigeenka dhanka mandheera ayaa sheegay in xaaladda ay sii adkaan karto islamarkaana shacabka ku nool labada magaalo ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo iyo weliba barakac xoogan maadaama ay ka cabsi qabaan in soomaaliya iyo kenya halkaas ay ku dagaalamaan caraysan oo b b c da la hadlay waxa ugu baaqay madaxweynayaasha soomaaliya iyo kenya in qaab wada hadal ay ku xaliyeen xiisada labada dal dhaqdhaqaaqooda maratiri laga dareemaya xadka kala qeybiyaha dalalka soomaaliya iyo kenya garaan magaalooyinka mandheera iyo beled xaabo waxa ugu baaqayaa madaxweyne farmaajo iyo uhuru kenyatta inay isku noqdaan xiriirka labada dalla dib loo soo celiyo wixii dhibaatoa jirin wadahadal lagu xaliyo si xuduudda iyo weliba nabad loo helo ayuu yidhi sarkaalkan mandheera ka tirsan arrintan ayaa ku sa-aysa iyadoo ah maanta dalka jabuutin uu ka furmayo shirka urur goboleedka igaad kaasoo looga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo kenya xiisadaha dhanka diblomaasiyadda dalalka soomaaliya iyo kenya ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay iyadoo dowladda federaalka soomaaliyana ay xiriirka u jartay dowladdaasi kenya taasoo hoos u dhigisay xiriirka dhanka diblomaasiyadda xiisadda beled xaabaa ka jirta iyo mandheera ayaa laga cabsi qabaa in dhinacyada halkaas ay ku dagaalamaan maadaama dowladda federaalka soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ay ka keentay magaalooyinka luuq doolow kuwaasoo ku biiraya ciidamada ku sugan beled xaabo xiisaduta way kacsan tahay wixii waray ku soo korna daawadayaal wararkeena dambe ayaa naga xasuusin xaaladda beled xaabo iyo doolow waa beled xaabo iyo mandheera dhinaca kale daawadeed al-shabaab waxay nolosha ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kenya faahfaahina dheeraad ayaa kasoo baxay weerar culus oo mar kale dagaalyahanno ka tirsan kooxda al-shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi kenya weerarkan oo ah mid qorsheysan ayaa ka dhacay qeybo ka mid a gobolka waqooyi bare ee waddankaasi kenya kaas oo la sheegay in al-shabaab ay khasaaro dhimasho iyo dhaawac loogu geysteen kenya weerarkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid qorsheysan wuxuuna ka dhacay deegaanka gumbar oo hoosaga magaalada wajeer oo dhanka xiga dagaalkan u dhexay ciidamada kenya iyo kuwa al-shabaab warka soo baxay al-shabaab waxay ku sheegeen in muddo kooban ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka gumbar sidoo kalena ay nolosha ku qabteen guddoomiyihii deegaankaas
uqaabilsana dawladda Kenya xaaladda deegaanka ayaa degan balse ciidamada Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay dowladka magaalada Mandera kuwaas oo ku baadi goobayaan ragii fuliyay weerarkan wali ma jirto wax hadal ah ka soo baxay dhinaca saraakiisha amaanka ee Kenya oo ku aadan weerarkan ee dagaalada xigeen al-shabaab ayaa inta badan weerar culus oo qasaare leh xaal geysta waxay ka fuliyeen gudaha waddankaasi Kenya gaar ahaan gobolka dhaca wqooyi bari waddankaasi Kenya al-shabaab ayaa hadda sheegtay in nolosha ay ku qabteen gudoomiyaha deegaanka Gombar iyo mas'uuliyiin kale kuwaas oo ay sheegeen inay wajihi doonaan ciqaab adag wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu ka digay hal arin in laga sameeyo caasimada Sagaan tusaale u soo qaatay weerarkii ka dhacay koonfurta Galkacyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Mudane Xasan Xundube Jimcaale oo warramay warbaahinta ayaa si adag kaga hadlay amniga caasimada kadib weerarkii ka dhacay koonfurta magaalada Galkacyo Masar Xundube ayaa ka digay in isku maatin dadweyne la sameeyo wuxuuna soo jeediyay in al-shabaab ay sameyn karaan wixii ka sameeyeen Galkacyo kale hadii dad la isku waco ama isku isku keeno waxay sameyn karaan qof bam isku soo xiray inay isku tuuraan ama ay fuliyaan weerar noocaas oo yiri Masar Xundubey sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa intaa ku daray in muhiim ah tahay in laga fogaado amniga dadweynaha in qatar la geliyo isla markaana meel la isku keeno hadii aan la damaanad qaadi karin amniga dadkaasi bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan mas'uuliyiinteena waxaan u soo jeedinayaa inay joojiyaan isku keenida dadka si loo badbaadiyo nafta iyan ina la lagin waxaa jiri karta qatar dhibaato walba oo kooxaha xaq jirka ka imaan kara inay isku soo tuuraan dadka banaanbaxa dhigaya ama qof bam isku soo xiri inuu isku qorxiyo yiri wasiirka wasiir Xundubey hadalkiisa sii wataya sidoo kale tilmaameen xilliganay oo kale aan ku habboonayn in dadweynuhu meel fagaaran la isku keeno waxaan kula talinaynaa mas'uuliyiinta dadweynaha isku keenaya in warbaahintu ay kala hadlaan wixii fariinahay dadka hawada u marsiyaan duruufaha amniga xaaladda dalkeena ka jirta way sii adkaanaysaa mana haboona in shacab la abaabulo la isku keeno ayuu yiri waxaan ku talinayaa in warbaahintu kala hadlaan xubnaha mucaaradka hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo maalin ka hor weerar ismidaamina ay lagu laayay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ee shacab uu ka dhacay koonfurta magaalada Galkacyo ee xarunta gobolkaasi Muddo Galkaas oo goob isku soo goob loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qof walhaha qarxa isku soo xiray oo isku dayay in uu isku qarxiyo halkaas oo suurtagal noqotay inay dhintaan saraakiil badan oo militariga Soomaaliya ka tirsan dhinaca kale wararka Muqdisho hadii aan gudagalno caasimada dalka Muqdisho ayaa maalmihii dambe dagaal ay ka dhacayeen ee isku day la doonay in lagu soo xirxiro saraakiil ciidan ayaana fashilmay sidan xogo ku helnayse waxay sheegay inuu fashil ku yimid qorsho xalay dowladda Soomaaliya ay doonayso inuu ku soo qabato saraakiil ciidan oo ku lug lahaa dagaal shalay ka dhacay magaalada Muqdisho isku daygan ayaa yimid kadib markii taliska militariga Soomaaliya ay u yeeraan saddex sarkaal oo ciidanka xoogga dalka ah iyo liba saraakiil xigeeno oo ku tirsan maneeshiibida dowladda hoose kuwaas oo shalay ku dagaalamay degmooyinka dhaca wqooyiga caasimada saraakiisha loo yeeray ayaa la aaminsanyahay inay ka qayb ahaayeen dagaaladii cuslaha ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan deegaanka Kaaraan iyo Cabdicaziis ee dhaca wqooyiga caasimada halkaas ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo shacab ah 8 kale ay ku dhaawacmeen xubnaha loo yeeray ayaa waxay kaliin Cusmaan Xaadoole Abdille nin la yiraahdo oo saraakiisha hoggaaminaya Abuukar Bando Jorre Israakiil kala dhamaan boo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kooxda oo iyo waliba ciidamada maneeshiibida si kastaba ila xogagaal ayaa janaalkeena u sheegay in saraakiisha aysan ogolaan qorshaha loogu yeeray ayna dareemay in xabsi loo tixaabayo taa beddelkeedana waxa ay diideen amarka dawladda ciidamada isugu jira police military iyo waliba sidoo kale nabad sugid ayaa kadib xalay xaafado ka mid ah degmada Kaaraan hareereeyay kuwaas oo halgal qorsheysan doonaya inay ku soo qabtaan saraakiisha diida amarka markii loo yeeray si kastaba saraakiisha iyo ciidamada dagaalam ayaa hal mar isku dhinac naqday kuwaas oo ka soo horjeesay qorshaha dowladda waxayna fahmay in dowladdu ay doonayso in la soo qabto xabsigana loo taxaabo ciidamada dowladda oo areeray xaafada ka mid ah degmada Kaaraan ayaa dib iskaga soo laabtay kadib markii ku fashilmeen isku daygooday ku doonayeen inay ku soo xiraan saraakiisha ku dagaalantay wqooyiga Muqdisho macada waxa xigi door waxa saxda saraakiisha iyo ciidankooda ay u muuqdaan kuwa aysan dib ugu soo noqon doonin dowladda kuwaas u baxsaday dhanka iyo degmada Kaaraan duleedkeeda dadka qaarkood ayaa rumaysan in isku dayga lagu soo xiri lahaa saraakiisha waa tijaabo qorsheysan ay dowladdu ay doonaysay inay la tacaasho
qorshaha saraakiisha militariga hadii ay dhacaan ama ay ka soo horjeesaan dawladda xaalado siyaasadeed ee dalka laga cabsi qaba dagaalo si lala macaamilo saraakiisha ama lagu cabsi geliyo ayaa dawladdan talaabadan u qaaday hase yeeshee waxa la sheegay inaysan suurto gelin inta badan saraakiisha ee ciidamada dawladda ayaa waxa u badan ciidamada beelaha hooyey garan beesha abgal waxana jirta cabsi laga qabo hadii madaxweynaha farmaajo xukunka uu ku dhameysto xukunka uu dhameysto kadibna isku dayo in awoodu ku sii joogo aysan aqbali doonin beelaha qaarkood kuwaas oo ciidamada qaarkood la sheegay inay ka amar qaadan doonaan Shariif Sheekh Axmed ay isku beel yihiin hagaag dawadeed xaaladda caasimadda Soomaaliya Muqdisho waa iska sidaas marka loo eego dawladda Soomaaliyana ciidamo badan ayaa ku fasaxday magaalada Muqdisho ciidamadaas oo la sheegay in qaab qarsoodi ah magaalada Muqdisho ay kaga howlgalaya lama oga hoosha ee shaqada ay qabanayaan ciidamada qarsoodiga ah ee dawladdu ku fasaxday caasimadda ugu dambeyn Ilhan Cumar waxay sheegtay in Trump uu mas'uul ka yahay dhimashada aabaheeda Ilhan Cumar ayaa ku eedaysay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waqtigii sidii laanay inuu dayacay mas'uul uu ka yahay dhimashada aabaheeda oo cudurka COVID-19 u dhintay dabyaaqadii sanadkan Ilhan oo wareysiisay telefishinka Mombas TV ayaa tiri aabaheega iyo waliba 300 kun oo shacabka reer Mareykanka noloshooda waxaa dayacay sababnu ahaa dembiilaha weyn ee Donald Trump ee maamulkiisa ayaa tiri aabaheegu wuxuu heli karay daryeel caafimaad waa laga hortagi karay hase yeeshee ma uusan sameyn dadaalo badan madaxweynaha Mareykanka si cudurkan dalka oo dhanba loogu difaaco madaxweynaha ilaa hadda ma aqir saraa in dibkan asaga uu leeyahay laakiin waxaan hubaa in maxkamad iyo sharci aan kula soo taagi doono ayaa tiri Ilhan Cumar dibkan noo goosay Trump muddo xilkan waaye 4 sano ugu dambeysay Ilhan Cumar ayaa taageerayaasheeda qoraal lagu soo saartay kala hadashay dhimashada aabaheeda ayadoo sheegtay in wax walba oo dhaca Mareykanka 4 sano ugu dambeysay mas'uuliyadda uu qaadanayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kaasoo sheegtay in dalka uu horseeday dhibaato wali uusan ka soo koban Mareykanka Soomaaliya waan dhahay madaxweynaha Mareykanka ayaa xilka wareejin doona dabyaaqada bisha Janaayo 2022 hagaag dawadeed warbixinadan ayaa ugu oowinaa wararkii maanta wanaagsan tahay inaad gali